عيسى وحو يري شي بيلجيكا دبدي ما حلا شي بيلجيكا ودي وحا لو سميست حل marka horaba in adeegan dastuurka ugu qoran dawladda hoose ah inay adeegada aasaasiga ah nololeed bixiyaan in lagu tababaro waxyaabaha qaar loo qabto tusaale la siiyo kadibna iyagu soo galaan budgetka galiya dabatan ay socoto marka imka digtoor halka wixii ku yaalay 10 iyo 10 maamulana lacag tasiino oo aanu 6 iyo 7 waashmaan iyo kala nisa lacag tasiino oo aanu 20 maalin lacag tasiino waxa ay ka timi markii hore JBLG ga bixin jiray yunu shaaf iyo wasaaradda waxbarashada bixin jiray marka step by step ay u soo wareegayso marka imka sanadkan ay waxa soo dhanay completely u soo wareegeen waashmaanada inta hadhayna way soo wareegayaan dayactirkiina waa anaga wadnay qalabaytii marka step by step uga baxaya anagana step by step aan ugu siqeyna imkana waxa la marayaaba in dee budgetka ay waxbarashada aasaasiga wasaaradda waxbarashadu haysay heer qaran iyo ka caafimaadka u haysa lagu soo wareejiyo dawladda hoose ee wada maamulaan agaasimayaasha guud ee wasaaradda caafimaadka waxbarashada iyo masuuliyiin kale oo ku sugan magaalada Burco ayaa saaga soo kormeeray mashaariic tiro badan oo ay hirgelinteeda iska kaashadeen masuuliyiinta dawladda hoose ee degmada Burco iyo ururka dawladaha hoose JBLG ga mashaariicdan ay dawladda hoose Burco ay soo bandhigtay waxaa ka mid ah goobo waxbarasho iyo xanaanooyin munaasabad kooban oo loo qabtay dafurka mashaariicdani waxaa halkaasii ka hadlay masuuliyiinta dawladda hoose ee degmada Burco iyo isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka waxayna ka warbixiyeen adeegyadan waxqabad ee dhanka caafimaadka iyo waxbarashada ee dawladda hoose ee degmada Burco ay ka hirgelisay magaalada marka xanaanada aynu joogno afarta koonaba wada ka maraysa sidii tii hore ay siilidaynu iyadana afarta wadaba afarta koono wada ka maraysa si xanuunada faafa inay dadka u gaarin marka labaad kale balaceedu waxa weeyaa 6-7 dhererkeeduna waa 50 mitir marka waxa ka dhisbaya halkaana waararkii si ay dee u yeelato fakaad ay soo geli karaan gaadiidku meeshii dadka lagu sugayay meel haddii xanuun iminka uu dhacaba dee faafaa teendhooyin baa lagu xidhi karo marka mustaqbalkana haddii inta la dumiyo sabad laga dhigo dee cusbitaal buu noqonaya dhowrtaba qorshaha maamul daadejinta ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo dawladaha hoose iska kaashadaan ee mustaqbalka la doonayo in lagu soo wareejiyo dawladaha hoose ee dalka ee imaka hab step by step ama in yar in yara loogu soo wareejinayo ee loogu dhiibayo maadaama aanu nahay mas-uuliyiintii degmada Burco muddadii aanu joognay markaanu si dhiibo u eegnay waxaan u aragnaa runtii qorshaha haddii mashruuca JBLG ga uu sidaa guddoomiye Ciise sheegay marka la waayo ama uu meesha ka baxo dawladdu hoose miyey saqeyrayaan mise waxay yeelanayaan awood ay iskaga caabiyaan awoodda ku soo foolay runtii aruurka guddoomiyaha waxaan u arkaa ama se maamul ahaan ba aaminsanahay ilaahay idinkii inay iska xijinayaan dawladaha hoose ee dalka waa saddex xulu waxyaabihii loo qabsoomay 2020-kii waxyaabahanu ku tala jirnay ee naga qabyoobay oonu qabanayna 2023-ka iyo challengeska ama waxa caqabadaha la yidhaahdo markaan isku soo xooriyo horta baytulqasiidku waa saddexdaas waxbarashada waxaanu aad uga codsanaynaa wax badan bay riyeelinala qabteen isuduwaha iyo agaasimaha ilaa wasiirku wax badan bay qabteen laakiin waxaanu doonaynaa in laga midhadhaliyo oo noqdo dugsi socda waxa imika ugu daran aanu aad ula dhitinaa dugsiga waxaa ka mid ah in loo helo bas ka soo qaado dadkii indhaala ayuu dee ma soconayaane suuqa oo ku celiyo guryahoodii markay guryahoodii dib ugu noqonayaan iyo in qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen oo iyaguna u baahan in loo baadi doono ay ka mid tahay marka wasaaradda iyo dawladda hoose iyo cidda khusaysaba waxaan oran lahayn dadka waxa lala qabto waxyaabihii JBLG-ga inooga qabsoomay iyo dawladda hoose iyo iyagoo markaas la kaashanaya alxamdulillah da wixii aanu ka gaadhnayna sanadkii waa ka gaadhnay waxaan inoo gaadhina sidaanu isla eegnay maayirka iyo madaxda kale dawladda hoose in lagu daro 2023-ka oo qorshayaasha la fuliyo wixii baaqday sanadkii hore runtii hawsha waxbarashadu way badan tahay
دروفه دي حالته إنه يفرق بين إذا تحسست أن درة دولة دوسة أبر الله بدي سنة ودم بيجي وحي حقبض فرق بدن يكلين يسي قلب كخلايا سكن سنة كيو ودم بيجي عن ولا يسكسر وجوها غلبين تدكسية دا أقاسميها جود أي وزارة عافيمات كسوماليلاند محمد عبد الحرقية أقاسميها جود أي وزارة وح برشاد عبد الرزاق يا مسؤولين كلا أي أم هذا نقي مسؤولين تدولة دهوسة دقمة دبرع وأشياء كنا يصابن دين وحقبات بلارن الله تابن كرو أوصي الهيرو ولنا شيء كتير كهلي ده وح مرة ثانية لسوبر شيء هذي كذي فرمر كني أم بو كورجل كني داري هاي إن سنة تجيب الله بقر ay guddida farsamada ee maamulka dejintu ay laba goor degmooyinka uu ka socdo barnaamijka la yiraahdo JPLG gamba program ka la yiraahdo JPLG inaan ugu kuur galno waxyaabaha ka suurta galay maamulka dejinta aan marka la yiraahdo programkan maamulka dejinta muddo 8 sano ah soo saaray heerad kala duwan buu soo maray aan maayaradu way nagu adkaayeen oo way nagu dagaal badnaayeen marada qaarna kala kan qabsadaan ilaahdan war keen maxay ku dhajiibay ayay joogi jirtay tii waxa rajaynayaa muddo dheer ba kala kan haysteen iminka nin boo amarkiisi hadda idinkaan kala kan qabsanayna haddana waxay leedahay doonaa insha Allah wixii qabsoomay ee halka la naga tusay fiisidkaas ay u baxayna runtii sidoo agaasimiga reyaalkan ka hadlay sheegay wax badan baa burca ay qabatay laakiin wax dhimanina waa u jira inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay sanadkan ay dhameystiri doonaan annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu daadajino adeegyadii aasaasiga ahaa ee caafimaadka burca waxaan uga fadhinaa marka hore sanadkan inay la wareegaan xanaanooyin dhameystiran oo iyagu ay maamulaan sida degmooyinka kale aanu soo marnayba ugu dambeyn mas'uuliyiintani waxay soo kormeereen mashaariicdan kala duwan ee iska kaashadeen JPLG-ga iyo dawladda hoose degmada Burco Axmed Maxamuud Ibraahim Boqorre CBA TV Burco واو اسبوعي كيف في عايز احيى ما تكيش سما ما شاء الله صح معك شو بسيط واحد كل شيء بتحل مفرم $10 بعد كل شيء بنكرتها شنبات كل شيء بنكرتها شنيه توم بعد كل شيء بنكرتها لبعد توم بعد كل شيء بنكرتها